iyada mucaaradka ee Soomaaliland ee u cidiyo wadani ayaa maanta kala saaray heshiis heshiiskaas oo ka koobnaa 10 qodob sidoo faafaynta warkaasi nagu eegayo wariyahayaga Muxtar Ismaaciil Cali xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo maanta si wada jir ah kulan ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala saaxdeen heshiis ka kooban 10 qodob kaas oo ay soo diyaariyeen guddi ay labada dhinac u xil saareen waxaana qodobada nuxurka heshiiskaasi warbaahinta u akhriyay Professor Cabdirashiid heshiiskan dhexmaray labada xisbi mucaarid ee wadani iyo cid waxa kamid ah qodobadan hoos ku xusan ama ku qoran in la magacaabay guddi wada shaqayn guddida wada shaqaynta labada xisbi qaran oo labada xisbi mucaarid in labada xisbi qaran iska kaashadaan sidii ay ugu ilaalin lahaayeen xukuumadda ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka saddex in labada xisbi mucaarid ku heshiiyeen in si mug leh ay ugala shaqeeyaan xukuumadda itiraaf raadinta dalka afar in wada tashi joogto ah laga yeesho marxaladaha hadba dalku marayo shan in si wada jir ah la iskaga kaashado arrimaha doorashooyinka qaranka si ay doorashooyinku waqtigoodii ugu qabsoomaan dibna aanay uga dhicin lix in labada xisbi qaran diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xukuumadda iyo xisbiga kolmiye danaha guud ee qaranka toddoba inay reeban tahay in labada xisbi iska duraan warbaahinta oo aan laysu marin wax aflagaado ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu cid injineer Faisal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay heshiiskan maanta waa maalin weyn ilaahi subxaana wa tacaala waa maalin weyn anaga iyo cabdiraxmaan ee 11 sano ee soomaaliland asxaab ku jirtayba isku front baan ahayn meel maxaa dagaalama jirin haddana wax isbedelay halkuu maa frontki maa wada galay laba sano kala maqneen laba sano waxay laba sano oo laga shaqeeyay la kala maqnaano laakiin waa ka soo doogsanay alxamdulillaah sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhaweeyay heshiiskan ay maanta kala saxdeen labada xisbi runtii maanta waa munaasabad qaali ah farxad gaar bay ii tahay guud ahaan aniga iyo gaar ahaan labada xisbiga waxaa maanta halkan ka aragtaan saddexdii xisbiga qaranka laba ka mid ah oo fadhiya labadani waxa weeye labadii mucaaridka ahaa sunno wanaagsan bay ahaan jirtay had iyo jeer in labada xisbiga mucaaridkii ay iskaashadaan heshiiskan maanta ay kala saaxdeen labada xisbi mucaarad ee cid iyo wadani ayaa muddadii ugu dambeysayba ay wadeen guddi ay labada dhinac u xil saareen sidee u soo tarxan bixin lahaayeen khilaafaad siyaasadeed oo hadhayay hoggaanka sare ee xisbiyadaasi Muxtar Ismaaciil Cali Somsa TV Hargeysa Thank you.